madasha hadda aan ku soo dhaweeyo waa group ka socda magacooda waxa la yiraahdaa GMP. GMP waa group-kaas moral iyo saab igula soo dhaweeya. aniga waan islaan marka horeysa magacayga waxaa la dhahaa cabdiwaase maxamed cabdi, wiilka saaxiibka waxaa la dhahaa maxamed cabdiqaadir, wiilka kale saaxiibkeena waxaa la dhahaa deeq khadar. Ilmaha yarka ee kula socda da'da yara lixle lixla la dhahaa. Okay, ee kooxdiina magaceeda GMB maxaad soo gaabsateen? Jigjiga New Boys. Maasha Allah, jigjiga New Boys. Maxaad jigjiga New Boys caawa maxaad ugu tala gasheen kaali god taalan inaad kaga soo qayb gashaan ama aad ka tartantaan? Dance yaan ila ba caadeen dance. Okay, waa yahay I need a companion, girl, I guess that must be
tell him, don't tell him, you ain't eating, you ain't eating, gotta tell him, don't tell him, don't tell him, you ain't eating, don't tell him, don't tell him, you ain't eating, you ain't eating, gotta tell him, don't tell him, don't tell him, don't tell him. Belly full, full with it, full with it. But you know I know what to do with it. I know what to do. I get you that, girl, I'm talking laps. Cause if you got a pool in it, cause if she ain't with your best friend, best friends, then let me be a diamond. And at Bad Massantine, GMB.